guddiga gurmadka qardho ayaa maanta deeq raashinaya lacag cadaan ah guddoonsiiyay dad kor u dhaafaya 100 qof kuwaas oo isugu jira dadkii dhibaatadu ka soo gaartay daadadka magaalada qardho ee ku soo rogmaday dhamaadka bishii Abriil ee la soo dhaafay shaqada maanta oo saacado badan socotay ayay guddigu ku hubinayeen cid kasta kaarka ay wadato dhaqaalaha ka burburay iyo nooca ganacsigiisa maadaama hore loo diiwaangeliyay dadkan ayaana qayb ka ah in ka badan 1400 oo qof oo guddiga gurmadka qardho ay u qaybin doonaan lacag ka badan 1 milyan oo dollar qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay lacagaha iyo raashinka ay guddigan bixinayaan oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa duco iyo aamaan u jeediyay guddiga gurmadka qardho alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay mahad ilaahay baa mahad iska leh ilaahay hantida tan iyo maalka nasiiyay waxaan ugu shukriyeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan uga barinay intii soo baxsatay in ilaahay khayrkeeda siiyo annagana dad intii waxsan ku bixisay ilaahay naga dhigo waa u hambalyeynayaa guddigii arrintan barnaamijkan qabanqaabadiisa lahaa 4-5 bilood soo waday oo ku soo jabay dowladda adkaynaysa amnigayaga iyo hadalkayaga iyo codkayaga qadarinaysa waxna siinaysa insha allah khayr baan u rajeeyay ilaahay idinka waxaan uga baryayaa nabadgelyo iyo baraare annagana sidoo kale khayr baan u rajeynaynaa sidaa uu yiri walaalkeen waana ku qanacsannahay khayr baan u rajeynaa guddigii iyo intii soo qaban qaabisay iyo culimadii insha allah bismillahi kariim asalaamu calaykum waraxmatullah ilaahay baa mahad iyo xamd iska leh guddiga sharafta leh ilaahay jar iyo xasanaad ha ka siiyo aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa maasha allah si fiican bay noogu shaqeeyeen alxamdulilaahi rabbi caalamiin ilaahay baa mahad leh ilaahay ka sugo bini aadanka ilaahay wax noogu soo dhiibay oo noo qaybshay dadkii daadka fatahaaduhu waabiyo viyo ku fateen baa unahay balaha daad ku qaatay baa unahay waxba kala tageen baa unahay waxa weeye wixii maddaa nala ku dhiibay lacag iyo raashin kulli waa nala siiyey iyagana ilaahay baa mahadle oo mahadnaqayna ilaahay ka sukow alxamdulilahi rabbi caalamiin ilaahay baa mahad usugnaa sheekh fuad maxamuud xaaji nuur oo ka mid ah guddiga gurmadka ee qardho ayaa dhankiisa ka sheekeeyey shaqooyinka ay guddigu wadaan qaabkay u socoto iyo deeqaha ay ilaa hadda bixiyeen maanta oo sabti ah bishuna ay tahay 22-kii bishii 8-aad 2020-ka waxaan maanta ganacsatadii 115 ka mid ah aanu ku wareejinay lacagahoodii oo jeegag ugu qoran iyo 5-kiish oo raashina oo lagu kabay sidii aanu usoo bilownay 17-kii baanu u wadnaa shalay oo jimco ah waad arkayseen waa shaqaynaynay oo bisha 12-aad ahayd si fiican bay noogu socotaa runtii laga soo bilaabo 8-kii bishii 4-aad 2020-ka markii daadadku dhaceen oo 29-kii bishii 4-aad madaxweynuhu uu ku dhawaaqay guddiga ilaa iyo hadda sidii bay shaqadu u socotaa waxaan ku dadaalnay dadkaas inaanu si cadaalada usoo xilno inaan dadkii ganacsanayaan waxaa arkaysaa waxay u badan yihiin dumarku khayr allah siiyay waxay isku darsadeen inay caruurtii iskuul u diraan inay raashinkii u kariyaan inay usoo shaqeeyaan waxaan leenahay ilaahay khayr ha siiyo iyo beddel khayr qaba waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkii la soo baxay dhaqaalaha oo dibadaha jooga oo qaar waddanka gudihiisa joogaan ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro ilaahay cadaabkaa ka xoreya iyagii waalidkooda khaatumadooda alla hagaajiyo meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan allah ugu beddelo annagu runtii aad iyo aad baan u dadaalnay inaannu dadkaas sida bahalkii ah waxaana rajaynayaa iyaga laftigooda war ma qanacsantihiin maasha allah ilaahay haydin barakeeyo annagana noo soo duceeya aamiin baarak allah fiikum aad iyo aad baad u mahadsan tihiin marka insha allahu tacaala ha ilaa iyo haddeertaan taqriiban 7-800 oo u horreysay dad maqmaqnaaday mooye waa la qaybiyey dadka maqan laftigooda saxaafaddu way aragtay qofka dokumentigiisii jeegii loo qoray kaarkiisii uu ka maqnaaday way isugu dhegan yihiin xafiiska yaallaan marka nidaamkaasaan shaqada ku wadnaa insha allahu tacaala sidaasaanu ku wadi doonaa maxamuud nadiif shire warbaahinta dowladda qardho